Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa hai? Mafian. Mafian tay. Mafian tay. Wafian hai ni ka. Tu mantu kulal mia mas khabu. Mantu kulal. Beri kulal. Mantu kulal. Ha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أصحاب أما برشاد كحران جنال كهرمو تيوب أد بادي سلامة ملك ستودوني داك جوكتين وادي سلامة سودو هذا حتى وابحايا وقت حاضر كان مقال دا جوغ موخالي غمسو إذن كغمسو دوبين مقال دا انكرا لكن حتى وحربا إنان بحو أن أنا دو إستانبول صوبتو آه بريتو مقال دا وابندو لوك داون وشد قفنا مسو عنكرا بابورنا مسو عنكرا أنا واسد الله شيء. مركب بري أنت حال ده يوكرن وين أنا بحاء وإسطنبول أنا هذا. إن كلي حضرت أنا بحاء. تاكسي أبناك يتاعن. حتى تاكسي كجراعة وأنا سوسع دونا إن شاء الله. وأمريكو جوريسي. أجانا كان كسوم مخنايو. إن أذن كني. سخل بيدي سلامة. لما أنتينا. فرحت كل هذا. وحكم أنتي كسو خرطان. ماشى مقال كان كدا ونسان. هدي أسوم متاعي. إيه هدي كلامه. سلو. السلام عليكم. عليكم السلام. سيت هاي. مفيان. مفيان تاي. مفيان تاي. وافيان هاي نيجا. أدي سيت هاي. إنان. مانتو كلال ميا مس خبو. مانتو كلال. أو. دي بدها اللي يسوي فيها. أوكي. مانتو كلال ما شاء الله. بري كلال. مانتو كلال. ها. نو غابو. بري بري. بري كلال. أو بري كلال مانتو كلال. يا. خبو يا. برف برف قرمي واي. على فينيش. فينيش ميا ماذا ماذا. مقعا إلهان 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 آه لا إلهان إلهان ما شاء الله إلهان يا الله كم أنت قصو غرة إلهان إلهان your name my name is يحيى إلهان سومالي مدام اسم يا يا مر إلهان مدام تركي إلهان ارتك ارتك يا والله يا ميزم والله بلا واكسه يا واحد قالوا هاي الهان انا واحد انا جبر لكن ايغا تركي الهان وحي دهان نمن ارتك واو لكن يو سومالي جود ها سومالي جود ما شاء الله سومالي فيان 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 ها يا انت دقنت ها هم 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 غوريا غوريا ها غوريا ماما Mamak. Ah. Okay. Mamak ada kita. Mamak Somali more. Okay. Wahai ramya. Ah. Ni kan, yani wahai, wah mantu Af Somali aku cakap sini nak. Okay. And you taxi driver. Taxi awak dah. Af dulu lah. You. Senem. Sahib. Saim. Ah, walal. Muslimun tak ada apa malah. Or Ben Saim. Ben Saim, Sen Saim. Oh, good.
aad iyo aad way salaama dhamaantiina already barsadeed waqta waxa uu socdaa meesha oo body bus ka laga jiranaay dhinaca aswaay soo yaa suuna awada waayna suuna insha Allah airportka oo Ankara oo Istanbul midkan waxa way aad mu weyno xogaa marka ma lagu dhumaayo marka waas saacna insha Allah haddii kulli Afrika ay adiga ii soo qaadi doontaan saar jeenay okay let's go aadaa idii salaama dhamaantiina asxaabta ku xiran channelka hormotube soo dhawaada alxamdulillaah hadda airportka ay maaday waxa u soo ordaya intaas yaa traffic la traffic jam ka yaani inuu wadadiga xiran waqtiga ay ugu sii dhacay darteeda saacad ka hor oo ridwaa jooga hadda content daqiiq kadib baa insha Allah Istanbul oo sii socda inta badan dadka waxay ku wareeraan safarada Istanbul iyo Ankara kale to marka diyaar la qaadanayo marka gaar la qaadanayo marka tareen la qaadanayo inta badan waxa aad u Ankara diyaarad waa u raaci kartaa gaari adi aawaytidna waa u wada kartaa sidoo kale to tareen waa u qaadan kartaa laakiin way kala lacag duwan yihiin oo macnaheedu way kala qaalisan yihiin diyaaradu kale taa laga yaabaa inay qaali tahay baska kale waxa way inuu ka sii raqiisan yahay tareenka laakiin waxa haddana aad ugu sii kala duwan waa waqtiga diyaaradda hal saacadood ay waxay ku geeyneysa Istanbul baska waxa fila inuu yahay 5 saacadood 4 saacadood gaari caadi ah hadaa wada xitaa waa 4 saacadood laakiin diyaaradda hal saacadood way kala yaani waqtigas oo asif greenisid bisa muhiima laaga marka loo waxa laga yaabaa diyaaradda inay tahay haddii u badato $30 halkaas mar qaarkood diyaaradda waxa heli kartaa $25 diyaaradda waxa jiri karto $20 adiga $25 ilaa $30 inta u dhaxayso yaani waxa ku xiran diyaaradda adiga aad raacaysid iyo airport-ka markaas adiga aad ka degaysid mar walba airport-ka oo weyn hadii aad ka degaysid way ka sii qaalisan tahay marka asaas wala socda anyway dad badan oo turki jooga waxa jiro socodkaas rabo inay mararka qaar aadaan dalxiisyada sida Antalya Alanya meelo badan oo yaani ka tirsan Turkiga diyaaradda oo qaadan kartaa inta badan waxa isku jiraan intooda badan hal saacadood isku jiraan oo ku aad u sii kala fogfog ma ahan laakiin safar dhulka marka galeysid waa saacada aad u fara badan sababtoo ah waxa xusuustaa safarka dhulka Antalya waa aadayne already 9 saacadood aan socone may 20 saacadood socone laakiin 9 saacadood soo socone sababtoo ah traffic jam ma jira marka inta ka bixine inta badan Istanbul waa waxa taa magaalada aad ugu saxmada badan oo jamkeeda zaaid ka yahay marka bixisidna hadda iska dib badan tahay haddaba bixisid oo aad tahay safar waxa muhiim ah ina early bixid ama xilliga saacadda aad bixisay 2 saac ka hor aad meesha ka bixisay si joogtid taas aad ku galtay lahay kulli ana hadartaa halkaan fadhiya waa kaliyeega meesha oran dad badan joogaan xataa 2 qof amla joogto waxa umaleena hadda kadib ay qaar kood imaan doonaan diyaaradda suuga Istanbul markaan tagno waan wada hadli doonaa aadoo ma sentiin asxaabta waan markuu gureysay channelkan ka soo muuqanayo muuqaal lacana u soo diyaarinayo Allah idin sharaf dhamaantiin farxad ku noolaada asoo socono waad salaama dhamaantiin markasta dunida ku joogtiin alxamdulillaah hadda soo degay airport-ka imaaday xilliga afurkan lay u gaaray sida hadda ii sheegay hadartan McDonald's jooga oo airport-ka ku dhex taalo isla meeshan afura because kama gaaro banaanka maghribna waa laadimi hadda
وأنا كم أسد عليك أنا وقتك وقتها بس هذا مقال كان ضاوتين وهي حياة رو عادي دي سلام أيوة فرحة تكون الله ضاوت كي أفرغون أحسن هذا يعني أنا كله أفرغ كي ماشان اللو قاري ماشان كأفرغ السلام عليكم.